قلب وناكسن برنامج قلبتها أما عاوحة مرتي واه بروفيسور حسن عبدي كينان واه أغنيها الصومالية وحبضان قبل كفا لوضع ملك وحيار بدان كهذلا مركو ورث بروفيسور كسولو برنامجك بروفيسور حسن عبدي كينان وكما حاجة كل شيء حاجة كبر باري بل سكاي بر انت يدا يعني كو أغون سيدا قبضان حسن عبدي كينان تاريخ ليسو لح قرني يديرات أنا حنقول شيء مقالة دولة ولا يراها حدود لحظة صدح هذا الدولة ذا كي إثيوبيا صوماليا وقت الداخلية دي كنت جيل كي وجيل وحجرة جيل هذا نصيب ويا شيء إني مرخاتي كالنقدان سياسة ذي صوماليا لقصوا بلا وقت الداخلية إلى مدوغي إلى حكم كي ميليتري لا يبربركي لا يمانت اللي تشوفه مركز سيدا دتك Soomaalida u badan yihiin dugsiga Quraanka waan ku soo bilaabay magaalada Baydhabo ayaan ka bilaabay waxbarasho igu horeysay dugsiga Quraanka igu horeeyay macallin Muuse la yiraahdo Allah u naxariiste oo runtii aan aaminsanahay saameynta uu igu lahaa inay ilaahay hadda ka weyn tahay saameyntii igu lahaayeen macallimiintii kala duwanaa soo maray إلهي جنة كورابي كدب وحبرشدي هوسة مركان دميسني يدحى أنا وحن كمدها كوحدي وجوه الرئيسي حكم ميليتري عمر كل شيء تببر معلمين دكسية هوسة الله تببر وقتها ودن كسديد قبل بوها مركا وحالة صوح ولي أنت مركز برنامج كي امتحاناتي سنويها gobol walba intii ugu sareysay markii meesha la isku keenayna runtii Soomaaliyeed dhan baa isugu timid marka xagan ragii aan ku saaxiibnay anigu aan aad u wada joognay oo waxa kamid ah reer Puntland ninka la yiraahdo Daahir Mare Jibriil oo ilaa iyo duruufuhu ay meel kale ilaa iyo habeenku tagay oo jabhada noqonay runtii aan qol wada deganayn hal qol baan wada deganayn marka kadib tababarkii waxaan nimid 700 horaanteed la foolo ayaan ka galnay waxaan ahayn ladkii ugu horeeyay BBda kooxa kale ayaa naga dambeeyay laakiin runtii kooxda waxay ahaan koox xul gaar ah markii la eego aniga iyo Daahir Mire markii kooxdanadii inay macallimiin dalka ka noqdaan loo kala qaybiyay waxaan lagu reebay kulliyadda waxbarashada la foole way labadanadu waxaan ciyaari jiray basketballka marka si teamkii jaamacadda ee basketballka aan uga tirsanaana lagu reebay marka dhinacaana way ka jirtaa runtii ciyaarahan waxa ahaa iyo tababare kubadda kolayga ah markii teamkaygu ay haddana macallinimo ahaan jaamacadda la foole u soo galeenna imtixaan baa la qaadi jiray macallimiinta dalka dhan laga qaadi jiray intii u sareysay ayaa markaa jaamacadda soo galeysay mar labaad haddana loodka iyaga wuxuu noqday dadkii giddigoodu way soo wada galeen iyaga imtixaankii ugu wada sareeyay haddana kadib la foolo markaan ka baxnay anigu waxaan ku jiray dad tiro yar ah oo iyadoo la eegayo buundada GPA-da la yiraaho afar oo ugu sareysa haystay macallimiintaas lagu reebay kulliyadda si ay u noqdaan macallimiin asaas ah waxaan kaloo qayb ka ahaa macallimiintii iskool buluusiya lagu xareeyay eray bixintii Soomaaliga qortay runtii muddan ku xareysnay 3 week inay ahayd baan u malaynaa iskool buluusiya kadib meesha macallinka noqday ilaa iyo 82 maxaa ku takhasustay marka jaamacadda anigu waxaan ka luqadda Ingiriisiga ah iyo education waxbarashada ugu dambeyntii waxaan noqday madaxa waaxda luqadda Ingiriisiga ee kulliyadda waxbarashada la foole anigu qaybta jooga ayaa waxbarasho soo baxday kulliyadda waxbarashada la foole waa sheeko dheer marka waan soo koobayaa iyada lafteeda u baahan على كل حال وحن آدني كلية جامعة اللي يراه UCLA وننكلوا استقرنا يركل عن سكولك روبلا فيصل روبلا يسوي سكة كوي مدو إسكي سوسو دبري
ayaa meesha ku kulanay iyo rag kale oo fara badan. علي عبد الرحمن باشوقي علي عبد الرحمن naga horeeyay oo naga horeeyay actually kulliyadda diin buu ka ahaa markii aan kulliyadda waxbarashada la fooli joognay. markii aan dalka soo noqonay waxaan noqday jaamacadeedii baan ku noqday 85 anigu waxaan ku soo takhasusay waxaan la yiraahdo African Studies iyo gaar ahaan mid kale oo magister oo kulliyadda oo la yiraahdo curriculum development and the study of schooling oo ah horumarinta manhajka iyo horumarinta waxbarashada iskoolka. markaan soo noqday kulliyadiina waan imid waxaa kaloo la ii dhiibay hay'adii la oran jiray guddiga qaranka ee UNESCO Somali National Commission for UNESCO halkaasoo 87 aan ku guuleysanay inaan UNESCO noqono aan galno guddiga executive boardka UNESCO aniga iyo wasiir la dhihi jiray Cabdisalaam Sheekh Xuseen wali waa noolyahay oo malayn joogo dalka Mareykanka markii uu horeysay aan galay executive boardka UNESCO kadib markaan soo noqdayna duruufo ka jiray dalka awgii oo runtii aniga shakhsi ahaan ii muuqday يعني وزارتي أن كشقيني أن كأركي dalkan inuusan sii socon karaynin way calaamadihiisu way muuqdeen. calaamadaha ugu weyn waxay ahaayeen dawladnimadu marna burburka la sheego ayay burburtay laakiin waxaan ku tilmaami karaa marka la leeyahay mayd soconaya weeye qofka marka la leeyahay oo kale dawladnimadu sidaas ay gudaha way ka qurantay runtii waxa milal baa dhex jiifay oo garanaysa nidaamkii dawliga ahaa wuxuu noqday nidaam aan ummadda u dhaxaynin يعني مدة waxaan soo socotay laakiin waqtiga waa 87 88 almost gabagabadii waxba kama dhinayn marka waxaan arkayay oo anigu goobjoog ka ahaa aniga laftayda oo la igu qabsaday yani in aan sharciga nidaamkii dawliga ah ilaaliyo oo rag madaxda wasiir kamid ah wasaaradda tacliinta sare wasiirkii oo kamid ahaa xogeyaha joogtada oo kamid ahaa iiraan amarka sidaa u fulay oo aan anigu sida nidaamka dawliga ama aha markii dambana ay noqotay hadii amarka iyaga aad fulinaynin hadee waanu kala wareegnay hawsha xaqiiqada sidaas ay u dhacday anaan doonaynin inaan sii guda galo taana waxay ka liftay inaan isaga tago dalka runtii oo dibadda iska maro marka wixii ka dambeeyay hay'adaha UN ta ayaan u shaqeynay أنا مركي وري أستراليا أنا هذه أستراليا أنا وجوجا أيا وحان حلي شقة لحريرت يو أنت النرويج باسبور بنوتي سوماليا إن عن حصان روا سراشن يكودي لقصو باللعبة ولي مال إسكمت ديبن أنو وحان كسو شقية أفر قاردوت وحان كسو شقية دلك النرويج oo aan muddo joogay way ii furnayd inaan qaato muwaadinimada Norway ma yeelin dagitaan la xiriira shaqada ayaan ka haystay Pakistan baan ka shaqeeyay Afghanistan baan ku bilaabay shaqada kale Pakistan baa ku xigtay oo 5 sano ka shaqeynay Bangladesh baa ku xigtay Nigeria oo dal balaaran ayaan ka shaqeynay 4 sanadood iyo bar markii dambana meesha aan aniga adiga ku kulanay Nairobi ayaan ka shaqeynay marka UNESCO waxay ka tirsan tahay waxaan la yiraahdo UN systemka marka waa ku dhawaad 22 hay'adood oo kala duwan marka meelaha qaar kood marka aan joognay matalan Nigeria oo kale Pakistan oo kale anigu waxaan ahaa xiriiriyaha programka ee UN joint program la yiraahdo oo marka u xil saaran deegaamo gaar ah inta UN ta dalku ay kala qaybisay meelo gaar ah marka systemka UN tan uu ku wada jiray ilaa nidaamkan UN reformka lagu sameeyay uu soo baxay waqtiyadaas ilaa markii ugu dambeeyay Nairobi laga bedelay dalka Jarmalka oo iyadu lafteeda shaqo iga qabsatay way baasaboorkii Soomaaliga aaban watay iyo kii UN ka safiirkii Jarmalka runtii markaan u geeyay arintii aan u sheegtay wuxuu yiri adeero waxa aad Germany ka doonayso
anu ma garan waxa adiga aad ka qaban adiga ninkan baasaboorka Soomaaliga wata waxa aad Germany ka qaban oo qaxooteen dadku ii tilmaamay oo uu leeyahay maalin walba dadka safka ku jira waa dad qaxootinimo Jarmalka u raadinaya ama la soo sponsor gareey reerahooda marka ma fahmayo fiisi markuu ii diiday ilaa ay noqoto in hay'adda UN ay wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalka la hesho amar laga soo siiyo meesha anigu marka residence card-ka aan ku joogay Germany waxa saxiixay chief protocolka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka marka laakiin markii dambe oon u sharaxay institute-kan u socdo waayo waxaan u socday institute waxbarashada aad muhiim uga ah oo la yiraahdo UNESCO Institute for Lifelong Learning baa la yiraahdo wuxuu ku yaalaa magaalada Hamburg la yiraahdo ee Jarmalka oo waa institute-ka u qaabilsan arrimaha horumarinta akhris la'aanta iyo qoris la'aanta literacy iyo waxaan hadda fikradan cusub ee lifelong learning la yiraahdo oo ah nidaam waxbarasho oo ah waxbarashadu inaanay joogsanin qofku intuu nool yahay ay soconayso maaragtay marka ilaa 2017 waxaan ka shaqeynay dalka Jarmalka 2017 daadii waxaan gaaray lagu retire garoobay marka wixii ka dambeysay nin xoraan ahaa meeshu doono iska mara marka macallin baan ku bilaabay haddana runtii waxa kaliya aaminsanahay waxa weeye inay macallinimadu tahay meheradaha jira meheradaha ugu sharafta badan ugu kariimsan mar walbana kor iyo gadaal iyo hareeraha iyo horeyba ay ka jirto runtii aqoon iyo indhafurid runtiina waa meherad sharaf la weeye inkastoo dadka badankiisu aanay fahamsanayn